qaar ka mid ah dadka degan deegaanka Wadhan, gaar ahaan beeralayda ragad, ayaa cabasho xooggan ka muujiyay dad ku haysta beerahooda, kuwaasi oo ku eedeeyay inay garab ka helayaan mas-uuliyiinta kale. Beeraladan ayaa cabasho iyo baaq u diray maxkamadda iyo maamulka gobolka Togdheer. Beertan aanu ka hadlayno waxa beertayada yimi nin gurayood ka yimi, ninkaasi wuu baloodeeyey. Markii uu baloodeeyey waxaan uga cabanay xukuumadda gobolka Barco. Waxaa dhacday annagoo ka cabanayna 10 cisho markii ay ka dambeysay ninkii beerta yaalay oo Cabdisalaan Jaac Bulaale la yidhaahdo ayuu ku rasaasayay ninkii iyo ciidankii watay. Dabadeed waxaa dhacday doorashadii iyo ololihii khasaare wasalankii 7 cisa lagu dhisay meesha iyadaasoo masaajid laga dhex taagay. Inankii la rasaasayay ninkii rasaasayayna iyaga gacantooda ku keenay maxkamadda ayaa xukuntay, iyadoo halkaa maraysa oo ninkiina la xukumay fulintiina ay marayso. Asaanu ramax la siina annaga warqadii fulinta ayaa ramax la bedelay. Ramax xogtii isaguu dhiibay uu fulintii ku wareejiyey ayada iyo qoyow badan oo kale oo tiraba la ii sheegay inay 6 kale ahaayeen. Ninkii wuxuu lagu yidhi aniga wax lay wareejiyey ma jirto, beertiinaasi waa bilow. Wuxuu kolkaa yidhi baaris dambe ayaa lagu sameynayaa, baaris dambe lagu sameeyey. Talooyinka ku-xigeenka gobolka Barco ayuu soo diray iyo ciidamo wato. Halkaa waxaa lagaga qoray nimankaasi beerta ayagaa leh oo waan uga guureynaa. Warqaddii la soo qoray ee taliya ku-xigeenka uu soo qoray wuxuu dhiibay bara saabka. Markii uu dhiibay wuu noo yeedhay bara saabku, wuxuu yidhi waa fulin, beertii waa yeelateen, waan idinka rarayaa. Markay halkaa maraysay sidii aan u sugaynay in beertii fulinta ahayd, iguna suga beerteedii waa la qoday dabadeedna. Hantidayadii ayuu ku gubay, cidaan ciddii ahaynna wuu keenay. Wuxuu yidhi waxaan ku gubayaa ninkaa kale dhex yaal oodiin oo dad dul saarayaan, labadaa midlama ahayn. Caynkaa marayso wax dambeoon uga daba fadhiyayna ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo maxkamadda sare, jeelanka bilayska, madaxweynaha, waxaan leenahay arrinta wax ka qabtaan. Baaq baan u dirayna mid gaaban iyo mid dheerba. Waxaanu ka cabanaynaa gobolka Togdheer iyo maamulkiisa, waxaanu kaga cabanaynaa beeraha iyagii soo jireenka ahaa ee aanu beeran jiray oo aan mid ahaynoo laba ahaynoo saddex ahayn. Waanu si aan u dhex taagno reeri noo dhex yaaliin, maalin walba bilays baa nalagu soo saaraa, maatada iyadu xidhxidhaa, dalaagaal bayna geliyaan, weerar bayna geliyaan. Nimanka nagu haystaana degaanba maaha, waa askar qaranka ka tirsan gobolka, qaar joogana gacansaar bay leeyihiin. Soo maray waxaan si aan u hadaan miyahay cadaynaya yaan dadka meeshan weerarka ku soo qaaday dad degaana oo la yaqaanana ahayn, waxaan arki jirayna aan ahayn. Haddaan wax laga qaban annagoo baaq u diray madaxweyne hadii kale meeshii tuunba isugu yaaxaysa bismillaahi waxa weye waxa looga qabanlayahay waa xasho tigiisa ayaanu eedaynayna xamse la yidhaahdo aduu noogu yimi iyadoo waraaqihii aanu sidna dacwada ordoo nagala tagay rag dad baan dhulkoodii digteen oo ka maqnaa oo haysataa haruun noogu yimi Shucaab Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.